qaar ka mid ah xildhibaanada aqoonyahanada waxgaradka ka soo jeeda maamulka koonfur galbeed ayaa ka waramay kadib markii ishor istaag ay ku sameysay dowladda federaalka soomaaliya kulan ay doonayeen inay uga arrinsadaan aragtidooda ku aadan hannaanka doorashada dalka maadaama dalku uu haatan ku jiro xaalad kala guur ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqoonyahanada dhallinyarada waxgaradka ka soo jeeda maamulka koonfur galbeed kadib markii kulankoodii ay ishor istaag ku sameysay dowladda federaalka soomaaliya waxay warbaahinta kula hadleen meel ka baxsan halkii markii hore ay doonayeen inay ku qabsadaan kulankoodii. Haddaba qaar ka mid ah dadkaasi oo ka hadlaya arrintaasi waxay yiraahdeen weli kalahaynay xaflad kalahaynay dadweynaha ku jeeda koonfur galbeed guud ahaan degow koonfur galbeed iniyo ku ka hadlan xafladda iyo aayo ku ka hadlan aayaha ayaa ku hadlayay in haayti doorashada ku dhiyo doonta Soomaaliya may ku ka eedan seena aaminsiin seena yani ra'yo ku ka dhiibada fadeen mayse ku aaminsiin sheega fadaw in dheer garad iyo aqoonyahanadiyo malaaqiyado hooyooyinsho anan sheega fadaw wali ayina madaxweyne Cabdi Casiis kursi landac ayaa ka fadhi usuun wali maaslik leeyaa kursiga landhacay abaalshay inis kursi koonfur galbeed ha ku dhac federaalka saas madaxweyne kan ka hela mase madaxweyne farmaajo dibanka nagada abaalki ii dhiig ani kengali in gudalaleey dhiiga koonfur galbeed ay ku lahaayeen beelaha ka soo jeeda koonfur galbeed kulankaasi waxaa ka qayb galayay dad kor u dhaafay 250 ergo oo isugu jira siyaasiyiin wasiiro xildhibaano iyo dad ka soo jeeda bulshada rayidka waxaana loo ballansanaa maanta in laga hadlo arrimaha cakiran ee doorashooyinka gaar ahaan koonfur galbeed waxa weeyaan waxaa soo weeraray dowladdii farmaajo soo weerartay halkan iyadaana maartay joojisay maxay ahaytay shirki halkan sidoo iyo aan aragay mana in shabada doorashadan oo yaani in shaq badan ku 2022 in mana iyo ka falan geeyno walaayo ka qaban iyo mana in shaba fikirkiyo ka aaminsiin iniyo mana in shaba fikir shiyo mili ka bandhigan ya ujeedka horumarshe iyo meeli ha ku bilaawteen wal ogiye run ahaantii ana fariinta ana tabay ogeyke may in jeede odayaalka dhaqanka gaar ahaan qabiil kasta odigii u samatalay runtii may kin may fariintii tabay in dalkuun dadkii badbaadiye fadi isin edin koonfur galbeedna ku war qabtan meeli isin ha ku bilaawteen shalay geedo si san fadhaateen isin hadhisteen taariikhda geeka 40 sano ka horreeyay dawladda hadda jirta meeli la ku bilaawi iyo marka dawladda hadda roogta meeli geeka fadhiyado kanaalooda hayta meelaha deersi waay dadkii deersiina roogan siyaasiyintii aqoonyahanintii iyo odayaalkii oo runtii in dhawr adeegay in ilaa ay heerka deersiyan geeka isin la siin ku faday in doorashada halku deertan maanta anaga waxa waa shucuurteena lama soo koobi karo aad iyo aad dadka la xaqiray aan ku jirnaa maanta waxa waaye aniga meel aan joogi meel kale wallahi inaan isogeen haweenka u dhashay oo koonfur galbeed haddii aan nahay mar walbo talaabo aan qaadno talaabadeena waxa waaye barashar hal saaraa barashalkaas oo ah waa ka warqabtiin waa ogaan kartiin waxa ay tihiin isku tashta dhallinyaro haween saa u tihiin waxa haddana calaamad noo ah dowladdan gabagabada taagan waxyaabaha ay ku kaceyso waxyaabo loo maskaxda geli kara ma aha wax loo qaadan kara ma aha wixii oo soo jiraayna waa la ogaan jiray waxa hadda socdana waa loo jeedaa hadow ilaahay raali ka naqdo wax walba waqtiga ku egyihiin waa dhamaanayaa Firdaws Hawaii VOS TV Muqdisho.